أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان أصغلي هرت واحيرت وحان وحيرت عيل رق صوماليات عيل رقيت أفرتن إيه دور سنو بانو آمسنا وانو علو الأولولاي وانو عيشيسنا مانتا أو آن ديسمبر 2011 أنشوغو 2018 مسيحدو عيل رقبان لسيحن واي قبدها الظلمان قبدها أوينية قبدها دلاية قبدها الرمان وآن إسئري آدو هيليسي إيه إسوو كاي تغين وآ إسوو كاي تغين وآ حيرت إيه دوها وآ إسوو كاي تغين رقو آيغا إسكو هيليا إيل رق بانو حيرت عيل رقيد بانو حيرت عيل رقيد بانو حيرت من إلو بكر ساسا المقالة دو كمرية ساسا المقالة دو كمرية تما هادن بيا سامعين راح كستوى الدم بدا سو إلهي إيقسو علي دينتي عن عيل كودة وغتغي بحرت ما هادس كالي لكن عيل كودة بانو حيرت ما انت عن سوشيال ميديا هسو قلي believe or not انتي عرقتا ايغا مرخاتيا سيدان انو حيرنا سيدان بانو حيرنا سمارتان ساسا انو حيرنا ساسا دمعين تان مرضا إساقا قادو إنا إذن تسو بان دمع مكاسان حشوض ألا محان حشوني أنا الظلمن بان حشوني تان ساس إري أن تان سا إري مركو إيغو تشري يوتوب كيغا أنيغو ساس لي وان فير سنجري مر والبا وان فير سنجري وعجل كي يغو ري يا او قبر دمان انتي او ييسي ان دوبي سو حيرو او دقون هو شيء ما حد دقون منشان كتير ما حد دقون كتير anyway ما لو البر سعر او حيرنا ريا تمد دم بي الا ان حر نمه ليو الا ان حر نمه ليو قف كبني اذن كا كوي دي جري وي والانتها انت ما حد هيسر ما انت ما حد هيسي وي والانتها سمها ما والنا سمها والله انا والله انا وائل قبا عيل بان قبا رغو مركي عيشودان ناغو ما يقان الله ما حيرتين او غنب سارتين سديديو كلي انبا انت ان حيرتان غنب سارن جري انت ان حيرتي بان انبا غنب سارن جري حشو درتيس عيلنا وعلى حيرت حشودنا وأوقرين شري لكن هذا تي واحد لقى حشود ما أركو رجبا لقى حشون شري إلهي مو يعني هذا نسوا ماليات واحد لقى حشود ما هان ما قال أنا سامكم مريا مرك الله يده آه وضحى بأنه حلا يهاي سومالي ما نهراس قرين تسان ساعة لحيرت فيكتم بان هاي بقول ترى ما يدينش يعني فيكتم هاي إن لحسن اللي يقصف ولا ما يدينش يعني أم قال إن المانتي أنكو I wish إن المانتي يجوه الرئيسي وعن سوشيال ميديا سوغر انا مصاب حيرا عن سوغر لها ضد بان النولا مالنتاس ضد بان مالنتاس النولا إلما هيجي بقى دامج كريسين وانا اي دامج كريسين ويلا شي دي بقى دامج كريسين وقبر دي بقى دامج كريسين راك صوماليات باسا ايقلي راك صومالي باسا ايقلي سوا حايدين شيقايا ولا انا عيل لحشوني أنا عيل قبا إن أنا حشونين صو حلقة حشودة ما بنولي ما بنولي لحتر قبر الغفولي إلى أهل إذن كد أرشي أو هبين إيا مالين نا دلو نا شرموتو نا قحبدي هاي نا كيري هاي انتلر دهو وحلقة قبتي أنواي وحلقة قبتو بأنواي وحلقة قبتي أنواي ها ها نا دلو نا شرموت نا قبحت باتا نا سانتا نا إياه
يو بيتش بلا إليه وانن باور نميات بو شيغان هيا باور نميات بو شيغان هيا انو نا بيتش إدو هدونا إيو عايو تو إعاي ها ولباتن دولار إيرو حنكوغو صدر هيا بحالكي حنكو شيغان هيا حيل قلو عذاب قلو مسكلي إيسا ورق صومالي ودادد ودادد حنيه رق بوكو الله يا حنيه أولي هي كم الله يا ويسوك إتجه ويسوك إتجه رق بيسوك إتجه رق بيسوك الله بقول بقاطع ريال بسعي عيني call you. I don't want to call you.
is not my name. I have a name. Your name, Malyun Harry. Ego, Sharoto. Anything else? Anything else? Who's gonna pay your rent? Today, tomorrow, this is YouTube. $5,000, and we're going to cash it. ما waxaan sugayaa salaada subxiga waa 6:09 haddana waa 5:47 marka dhageysta. Okay, are you still near harassing me? Yeah, I know, my police commissioner to do this, do that. Okay. Anything else? You fucking bitch, papa. Okay. Are you done? Are you still in Hungary? Do with whatever you like. But
but this is phone number. It's my phone. Don't call me. It is phone harassment. Don't call me. You call me ten times. I don't care. This is my number. Don't call me. Don't call me. Stop harassment. Stop harassment to me. Stop. Stop. Stop harassing me. Stop. Stop harassment to me. Don't call my number. Don't call my number. Don't call my number. Don't call my number. This is my phone number. You harass me to me date and night. You call me date and night. Don't call me my number. Don't harass me. Stop harassment to me. I am not a Muslim. I am not. I am Christian. I'm not a Muslim. Please stop calling my number. Stop calling my number. I am not a Muslim. I'm telling you, don't harass me on my phone. Okay? Don't call me back my number. Okay. Anyway, waxaan Soomaaliye idin sheegayaa. Horta anigu ciil baan qabaa. Waxaa iga haray 7 daqiiqo ilaa 9 daqiiqo 16 daqiiqo ayaa iga hartay subaxdii. Horta anigu ciil baan qabaa, anigu victim baan ahay, waa idin sheega. 3 times baa la i kufsada, 3 times baa la i farxumeeyey. Kow, maalintan social media soo galayna saanaan u xirnaa, December something baana xirta 2016 December maqaan bilowgeedii kolay bay ahayd markaan xirtay, xiliyadaana kolaad xirta. Ciil aan qabay oo aan walaalahay u qabay, taan irkaalaya wiilasha ii waaniya, weliba caydaruus ninka la dhaho, uu i diiday baan guriga markaan ku soo laabtay xirta. Tay ciyaalku i dhibeen baan ciilkii la xiirtay. Anigoo xiiran baan u tegey. Maalintaan u tegey oo aan ka soo noqday baan guriga aan imid baan casar tukaday. Markaan casarka tukaday baan waxaan arkay gabar ooyeysa baan arkay. Ingiriiska joogto roodo la dhaho, ana waa buuxaa, timuhuna way xiran yihiin. Bartii aan ku tukaday baan inta fariistay baan waxaan ka hadlay, weliba life markaas ma aqoonine, waa soo duuba. Baan waxaan ka hadlay inaan aniguba dulmanahay gabadhaas yarta ah 10 sano sheegata, laakiin 30 sano iyo something baan idhi, laakiin ma ahayna way ka badnayd. Maalintaasaan waxaan damcay ciilkii intaan go'isa u qabtay, saas inaan dhahaan damcay, saan waa xishooda, saan u xishoonayay. Social media markaan idinku soo galay oo aan dulmigay dhibaatadii dhibaa wixii ugu dhacay aan idinka sheekeeyeen, cay iyo dhib iyo afxumo iyo maalin walbaba ummaddii wada dulmanayd oo igu soo jabtay aniga, oo meelay aadaanay ku neefsadaan la'ay, ilaa Soomaali maba noolaba, rag iyo dumar Soomaali maba noola, waa wada victim. Dhalinyar ma noola, dumar waaweyn oo caruur waaweyn la ma noola. Gabadh walba waxay tiri adeerkay, abtigay, abahay, walaalkay, macalinkaygii, saankaygii, inaabreedkay, inaabtigay, wiil walba wuxuu yiri sidaan iyo sidaan. Sariirtan la koro xanuun bayba igu noqoto. Waxaan idiin sheegayaa marka maalintaas waxaan ka xishoonayay xirnaantayda inaan idin tuso. Xishood baa igu jiray, laakiin waxaan idi arka
حوله هو اسفول فولان صباح درب انت الان باسفولان انا حولها كل يدتان سو ارققو ارققو اركي يريد اورك لا هذا وكحشودا لكن نمكو عاو يدا دالي سفولا سو وامورها الهي بي كما تايتاسو لكن وحيدين شيء غايا من صومالي إنا إنا حشونين إنا إنا حياة الله أنا يا جبر هدا يعيده يا هدا ما حكش يا جو إيو والدمر وأنا وضع فيكتم وحان أقام أنا مال الدمر لكن وحان أوي أنا حيرت أنا عيش هذا مساجد واقلي وأودي شلابيب وأحيرت وأتقي وحول بواسمي قبلها مساجد إذا كتير أو حكوليين ناها أتقي وحبك وقبر معي يعني dirbiga isoo culinayaan ku irwaa u tagay anigoo ninka dacwoonayaan u tagay anoo caruurta in la ii waaniyo rabaan u tagay dantooday meesha u fadhiyaan laakiin waxa idin sheegaya xiir qadad shalay dhii jirteen way waalantaha iyo haddaad dhii jirteen ma taqaanaayto way caqli badan tahay idinku jaajkiina idinka idin daayay xisaabtiina ilaahay baa buu idinku qoray laakiin anigu maxaanahay ma taqaana anigu ciilkaan qaboolaan la aamusay dan ooyay wala safar sana hadaan xirto ayu inaan maalintii 2016 kii December aan social media soo galay ay wish inaan aqoon lahaa aqliga maanta aan leeyahay yeah ay wish inaan maalintaas dhihi lahaa inaan maalintaas YouTube ma lahayn maalintaas Facebook kama hadli jirin laakiin ciil baan qabay ciil baan kala joogay ko dad badan ba wax badan idin wax badan baan idin ka sheekeyn doona qisadii intaan isaaq u noqday aan isaaq uga baxay baan idin ka sheekeyn doona mar een wax badan baan idin ka sheekeynaya waxaan idin ka sheekeynaya intaas aan hadlayay idinka idin baranay jaamacad baan ka soo baxay marka hadda waxaan ka soo baxay mtaqaana jaamacad xirnaanta baan ka soo baxay marka kuwii dhii jiray way waalantahay ya taasi fiican waa taqaanaa ila hada ladii nif fiicnaayo quruxda badnaayo ha adi waali jirteene laakiin waxa ogaanaysan inaan li dhirad inaan ahay il baan la xirt ya geesi tolwaye baan sayid maxamed abdulla xasan baa il buladint inna kama la dheereysnayn il buladint gabay geesina maalinta uu ma taqaanaayeto malaariyadu ku dhacday gabaygiisa ciilka baan wala idin daari doonaa kan hadhow waagu ii bariyo intaan raadiyo qofkii yaqaana uu ii soo dir baan wala idin daari doonaa inuu ciilku xun yahay waxaan idin daari doonaa wax badan baan idin bari doonaa soo maxaanahay dibban xil qabtaana dibban maana dibbanahay waana xil qabaa yaa gabadhii maxay tiri eesaanti direct waa laga sameeyey intay uur u yeeleen yaa uur intay u yeeleen yaa baa heeskaas laga sameeyey yamyam baa ka sameeyey eesaanti direct orkigay isku dibte darati xilligu yimid foshiya dibteedi la dhawaaqday baanahay deefiya nafaqamale aqal dhaawacaygiiho andigoo ilmaha male ha daaraha ka dhaadheer jidka dhinacyad isa dheehda ma geli karo tolow may idhaahdaan waxaan sida bil dhalatiyo u dhaalaala ubaxaba iga daaday dhehi dhabaniyo ilwaadiyo dhalinyo xaraga gabay imaankii dumayiyo mawjo dagaadayga dadkii iga dhex bixiso sida dhuxunku reebkan keligay godleeyahay dhulbaraha xariiqdee
kulaylihu ka dhacayo haddaan noqon lahaa dhideer dhibku ima cusleyseen. Anyway, ha alla ma rag baa alla ma dhabbaa bay tiri, rag baa dumar weli gogol u dhigayaan. So ciil rag ama waanu dhiman ya ama waa hee ama waa u dhiman ama waan ka dhaqan. Ciil rag ama waa u dhiman ama waan ka dhaqan, mid unbay noqon ama intaan ka dhaqdo. Ya baan gabar kasta oo Soomaaliyeed, ya allow maxaa mid guriga ku xiiratay, allow maxaa mid ciil la ooyday, allow maxaa mid kabaheedii ilowday, allow maxaa mid googarada guriga kaga baxday, allow maxaa oo ilowday inay xataa googarad qabto, allow maxaan dumar inta la sheekaystay aan dhigaystay dhibaatooyinkooda, waxaasna waxaa dukaanka ka dhigay waa rag na xishood na samir na qari na kan maalintaan xiirto. Allow maxaa mid ooyays, allow maxaa gabar guryaha ka ooyeysa, allow maxaa gabar guryaha ka ooyeysa. Soomaaliyey salaadii subxiga wax yar iyo daqiiqada iyaga dhiman 7 daqiiqo waa idin salaamayaa. Xiiran waatan ma ahan waxa aan ka ooynayo ya madax iyo calool ma ahan, laakiin waa ragga Soomaaliyeed oo dhan, waa mid soo diray iyo mid mataqaanayeed raalli ka ah iyo mid ka aamusay bay noqdeen. Waa mid soo diray iyo mid raalli ka ah inuu icaayo iyo mid ka aamusay oon waxba ka oranin. Maxaa gabadha laga rabaa? War maxaa maamada laga rabaa? War haddaan waalnahay qofka waalan maxaa markaan Soomaaliya joogan ma dadka waalan waa ceysan jirteen ya markii aan Soomaaliya joognayba dadka waalwaalan waa ceyrsan jirteen. Abaarminti baan idinka jiraayay anoo waalayn baad iwaali lahaydeen intay ceyrsadaan dhagax igala daashaan. Laakiin saas hadda Ameerika ku dhex maraaya, magaalada ku dhex maraaya, saas anigoo ah oo masarna saarayna. Sa timaha dembiya sama sa madaxa dembiya tima iguma yaallaan hadday timuhu dembi yihiin iska xiira. So saanaan suuqa ku maraya bcause waa inaan isku kalsoonaadaa. So waa idin salaamaya, waagu haydiin beriyo, caafimaad ku noolaada. Ragow, ciilkaaga aan la xiirta, ciilkaaga iyo calool xumadaada iyo dhibaatadaad ii geystay iyo sidaad ii dulmideen iyo yaraanti saad ii qabsateen, lur hore maxaa la yidhaahdaa, lur hore baa laqanyo kicisa, ma maqashee? So waxaa idin sheegayaa, ciil baan halkaa la joogaa, ciil baan halkaa la joogaa. Inaan inta youtube-yadiino dhan aan ka buuxo idinkoo been iga sheegaya inaad kaygana xirtaan, in inta la caayo aad ku qosashaan hoos ka qosashaan, halkaana la soo fariisanayaa every single times. So Soomaali maba xishooto, maxaad ka xishootaan? Habrihii waste, gabdhihii waste, wiilashii waste, caruurtii waste, dalkii dhacday, bili la qaysatay, tuugaa ka dharagteen, been baa ka dharagteen, xaraan baa ka dharagteen, dulmi baa ka dharagteen, dalkiinii baa ka socda, qaxooti baa noqoteen, naagihiina dowladda idiin biisha. Hey Saare Cali, xiiran xarago kaani ku fadhidaa. Soo waxaa idiin sheegayaa, dalkiinii baa soo cunteen, dowladiinii baad maanta anagiyo 20 jir ah, 20 sano jiray maalinta xamar laga soo qaxay. Maantay ya maantayto markaan arko mooshinka xamar laga sameynayo baan waxaan soo xasuustaa, bar how many arday baa iskuul dhiganaysa, bar how many family caruuraa jooga, bar how many dad 30 sano dagaal ku jiray baa dhex fadhiya. How come ku keenteen maalin walbaba nin inuu awrkiisa ku kacsado Soomaaliya? How come gabdhuhuna saa qurbaha looyno, inaa saa qurbaha ogooyno kuwa Soomaaliya jooga ka warama ee buka ee dhiban ee dhaqaalaha haysan ya ka warama, ee anigaas miciinka ibideeyey ee codkayga ku toosay ee ku raaxaysanayay baad maanta inta mooshinka inta baa nin danaysanaya rabaa inuu dalka maalin walbaba gubo, dalka inuu gubuu rabaa nin walbaba.
inuu dalka gubuu rabaa nin walbaba, muxuu farmaajo dhimaa laga rabaa? Markuu dalka ka tago ma idinkuna sii wadaan meeshuu kaga tegay? Muxuu khayr idi in dhima? Nin kastoo Soomaaliyeed boorso yar buu wataa, mug weyna ma lahan, wax badan ma qaado, wax yar bay qaadaa. Waa shisheeye kalkaa, dadka kaluu iska gadaa. Dumarkiibaa dayacan, hooyooyinkiibaa dayacan, nimaan hooyadii ka warqabin, oo gabadhiisi ka warqabin, oo naagtiisi ka warqabin, oo walaashi ka warqabin, oo habryarti ka warqabin, oo qurbaha waxa jira arkay, oo dhibaatada arkay, baa wuxuu rabaa inuu mooshin keeno dalka dumiyo calaashaan dantiisa iyo doqon maano wiifta aho yaa ku jirta xataa garan mayso. Haddii la carar, hooyo Soomaaliyeed baa cararaysa, garan mayso. Eeda dherigeeda buuxa, dheriga kale oo maskiinta ah daily lifekeeda raadsata, daily mataqaanaayta lifekeeda raadsato, yaanyada gadayso, basasha gadayso, dariiqa fadhido, biyaha dhaaminayso, oo maaragtay cajiinta gadayso, oo qoraxda taagan ee salantay tan tuugsanaysa een waxbaba haysan een uur kale ee midka dariiqa taagan uu fuulayo ee u riminayo yaa ma garanaya. Naagaha Soomaaliyeed oo dhibaanada ku jirana zero baa tihiin, zero baa tihiin. So nin unbaa iska wata oo wada victim. Hadday qurbo ka tagtayna waa luusarad meelahan taagtaagnayd. Hadday mataqaanaayta dalkii joogtana waa la abuse, meel walba waa ku abuse yihiin. Seeba idinkoo naaga ah oo xildhibaano ah, see u ogolaan kartaan dalka in mooshin laga sameeyo? Waxaa idin sheegaya Somali people, you are zero Somali people. Emes waxaa leedihiin waa waalantahay, laakiin ma waalni ah. Waxaan ahay geesiyad tol weyday, geesiyad dad weyday, geesiyad yaa caqligeeda la diidan yahay. Qof kasta oo geesiya ama qof kasta oo caqli lehna waad xabaashaan, waadna cuntaan, hadhow baadna garan doontaan. Qof kasta oo Soomaali ah, muslim iyo nan muslim, kaa doontaan ba ahaada, aad baan idin jeclaha. Laakiin inta in necibay taankiyo ha igu jeclaanina diin, ha igu jeclaanina diid. Igu jeclaada waxaan ahay, igu jeclaada waxaan ahay victim. Waxaan rabaa in aan victimka baabi'iyo. Waxaan rabaa waa la iguday. Waxaan rabaa in aan gudniinka baabi'iyo oo aan gabar la gudin. Waxaan ahay hooyo single mother soo noqotay. Waxaan rabaa single mother-rada xuquuqdooda inaan soo saaro. Waxaan ahay hooyo tahriibtay. Waxaan rabaa tahriibta inaan Soomaali ka joojiyo. Waxaan ahay hooyo qurba jooga oo diyaasbara ah. Waxaan rabaa dalkaygii oo qurux badan in aan ku noolaado, aan ku noolaano anagoo dhan, aan qurbaha yaa break ka qaadano. Waxaan ahay hooyo niman badan soo guursatay. Waxaan rabaa gabdhaha inaan guurka badan ka ilaaliyo. Waxaan arkaa intaasoo gabar oo wada abortion samaynaysa, cidna oma maqna, ceelna oma qodna. Anyway, dadka u qaba inaan waalanahayo, dhadhami dhadhami hadalkayga, dhadhami dhadhanso, dhegayso dhadhanso oo dhegayso. Ha arkin waxa iga muuqda, waxiirnahay sooma, maxaan la xiirta ciil. Laakiin hadalkayga dhadhanso, dhegayso. Salaadi subxiga ii joogta waa 6:10 hadda. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kuwii wax ku faa'iida ama wax ku maqla ama ku waana qaata, Allah idinka dhigo meeshaan ka gubanayo. Yaa ma ahan gurigayga keliya ee waa inside iyo outside labadaba, waa naftayda iyo nafta gabdhaha Soomaaliyeed,
waa naftayda iyo nafta dadka Soomaaliyeed, waa naftayda iyo nafta ya caruurta Soomaaliyeed, waa aniga iyo dalkaygii. Dal baan doonayaa, dad baan doonayaa, dumar baan doonayaa, dulli baana haysta, waa ciil qabaa, waa ooyey, qurbadan maleh, meel loo carara maleh, walwal baana dilay, walbahaar baana dilay, dhibaataana dishay. Waa kuwaasaa raggii Soomaaliyeed inta kuwii ugu liitay lagu soo diray uu saas noo caynayo. Waad u jeedaan? Yaa, waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Maxaa la noqdaa? Waa in kuwaan lasoo tarbiyeeyaa, kuwaan saa u caytamaya waa in edab lasoo baraa, waa in dhaqankii lagu noqdaa, waa in dad isqaban kara aan noqonaa. Anagoon dowlad haysan baan isqaban jirna Soomaaliya. Waa idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.